Waqtiga waa hantida ugu qaalisan ee aynu haysano, laakiin maalin walba dad badan ayaa si fudud uga lumiya waxyaabo aan micno lahayn. Waa maxay sababtu? Sababtu waa inaysan dareemin qiimaha dhabta ahi ay leedahay daqiiqada noloshooda. Marka waqtigaaga uu tago, dib looma soo celin karo, mana jirto lacag ama awood ka iibsan karta ilbiriqsiyadii kaa lumay. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaynu ka soo qaadan doonaa qiso ku dhacday wiil dhalinyaro ahi. Wiilkaasi oo lumiyey waqtigiisa kadib markii uu waayey fursadaha nolosha, ilaa markii dambe uu ka faa'iidaystay waqtigiisa ilaa heer uu gaaray nolosha meelaha ay dadku ku riyoodaan inay gaaraan. Waxaa kaleeto ayna soo qaadan doonaa xikmado cajiib ahi oo laga yiri maareynta waqtiga. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. inta aynan guda gelin muuqaalkeena maanta, fadlan daawade haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biira. Haddii aad horey nala joogtayna fadlan muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu ogaadaan iyaguna macluumaad kuwan oo kaleeta ah. Ku soo dhawaada mar kale muuqaalkeena maanta. Haddaba sidaynu wada ognahay, waxa inoo bilowday sanadkii cusba ee 2025. Dadka badankood waxay qorsheeyeen nolol aad u wanaagsan inay ku noolaadaan, halka kuwa kaleetana ay qorsheysteen inay wax bartaan ama shaqaystaan. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaynu ku falanqayn doonaa maareynta waqtiga iyo faa'iidooyinka laga helo sida loo maareeyo waqtiga. Haddaba aynu u guda galno muuqaalkeena maanta. Waxaynu ku bilaaban doonaa qiso yar oo ku dhacday wiil dhalinyaro ahi. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ahi oo la oran jiray Cabdirasaaq. Wuxuu ahaa wiil firfircoon oo maskax badan leh, laakiin hal dabeecad ayaa ka khaldanayd. Wuxuu ku lumin jiray waqtigiisa waxyaabo aan faa'iido lahayn. Maalin kasta wuxuu waqtigiisa ku qaadan jiray ciyaarta mobile game-ka iyo daawashada muuqaalo aan muhiim ahayn iyo sheekaysi aan dhammaad lahayn. Waxbarashada iyo howlihiisa muhiimka ah ayuu si joogto ahi dib ugu dhigi jiray, isagoo naftiisa u sheegi jiray inuu haysto waqti ku filan. Hooyadiisa oo si weyn u dareensaneed arrintan ayaa mar kasta isku dayi jirtay inay u sheegto muhiimadda waqtiga, iyadoo ku oran jirtay, wiilkaygiyow, waqtiga waa noloshaada. Haddii aad maanta lumiso, berito kuuma soo noqonayo. Laakiin Cabdirasaaq wuxuu naftiisa u sheegi jiray inuu haysto waqti ku filan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid fursad weyn oo shaqo tababar ahi oo ka dhici rabtay shirkad caan ah, taas oo ahayd riyada Cabdirasaaq. Si loo helo booska tababarka, qof kasta wuxuu u baahnaa inuu soo diro codsi ama macluumaad gaar ah muddo 3 maalmood gudahood. Laakiin Cabdirasaaq halkii uu waqtigiisa ugu dadaali lahaa diyaarinta codsigaasi, wuxuu maalintii hore ku lumiyey ciyaaridda geemka mobile-ka iyo sheekaysi aan xad lahayn. Markii 3 maalmood dhammaatay, Cabdirasaaq wuxuu ku baraarugay inuu waayey fursaddii ugu weyneed noloshiisa. Wuxuu isku dayey naftiisa isagoo yiri, waxaan waqtigayga ku lumiyey wax aan micno lahayn, fursaddii noloshaydana ayaa iga luntay. Cabdirasaaq markaasi wuu ka xumaaday, laakiin wuxuu ka bartay casharaan. Tan iyo maalintaas wuxuu bilaabay inuu qorsheysto waqtigiisa, isagoo ku baraarugsan in daqiiqad kasta oo uu lumiyo aysan mar dambe soo laaban doonin. Qisadani waxayna xasuusinaysaa in waqtigu yahay hanti qaali ah oo aan dib loo soo celin karin. Waa muhiim in aan ku maalgashano waqtigeena waxyaabaha muhiimka ah si aan nolosheena uga dhigno mid miro dhal ah. Haddaba sheekadani waxaynu ka baran karnaa maareynta waqtiga iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Mar walba inaad daqiiqad walba oo ku saabsan maalinkaadii aad ku xisaabtantid, haddii ay ku dhaafto inaysan mar dambe kugu soo laaban doonin. Haddaba maareynta waqtiga waa shayga ugu muhiimsan ee qofka u horseedi karaa inuu gaaro guulaha uu ku taamayo noloshiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa waqtiga ugu wanaagsan ee la qorsheeyo wixii aad samayn lahayd maalinkii. Waqtiga ugu fiican waa waqtiga habeenkii. Habeenkii
markii aad seexanaysid haddii aad qortid wax walba oo beri aad qaban lahayd siday u kala horeeyaan. haddaba subaxdii markii aad soo kacdid waxay maskaxdaadu ku borogaraaman inaad qabanaysid wixii xalay aad qorshaysay. waxaa jirta mahmaahyo Soomaaliyeed oo caan ah oo dhahaysa balan habeennimo jarmaadyo arooryo ayay leedahay, oo micnaheedu ah wixii aad habeenkii qorshaysay aroortii ayaad u kala haysaa. haddaba qofka markii uu ku seexdo qorshihii uu beri qaban lahaa waxaa hubaal ahi in subaxdii maskaxdiisu ay la soo toosayso wixii uu maanta qaban lahaa. laakiin markii aad soo kacdid subaxdii aad kala furtid mobilkaadii baraha bulshada, markii aad gashid TikTok, Facebook iyo YouTube siday kugu dhiibayaan muuqaalba muuqaalka uu ka dambeeyo, waxaad is arkaysaa iyadoo la gaaray waqtigii duhurkii. wixii duhurka ka dambeeyana noloshaadu waxay dareemaysaa caajis. casarkii wixii ka dambeeyana waxaad is dhahaysaa niyo waqtigayga maxaan uga faa'iidaysan waayey maadaama aad lumisay waqtigii aad haysay alerjiga kugu jira jirkaadii. haddaba qofka si ay sidaas uga dhicin subaxii hore maadaama ay awooddiisu ay dhammaystiran tahay, waxaa muhiim ah inuu qofka howlaha ugu muhiimsan uu qabto xilliga subaxdii, taas oo ka caawinayso inaad habeenkii sii qorshayso. mar walbo aad qorshaysay habeenkii, subaxii waxaad ku dhaqaaqaysaa wixii aad qorshaysay xalay. oraahyada kaleeto aynu soo qaadan doono waxaa ka mid ah waqtigii aad hadda lumisay waa qayb ka mid ah noloshaada oo aan dib u soo noqon doonin. waqti kasta oo aad lumisay waa fursad luntay oo aad ku horumarin lahayd noloshaada. waqtigaaga si fudud u maaree, ma aha inaad waqti badan haysato, balse waxaad leedahay waqti kugu filan. haddaba dhallinyarada inta badan waxay iskaga sheekeeyaan inay haystaan waqti badan, taas oo shaydaanka isaguna u tahay fursad siduu kuu dhahayo warniyo waqti lama gaarina sug, adiguna aad u leedahay haye waxbaa dhiman ayaa waqtiga kugu dhammaaday ayaad arki doontaa. haddaba waxa ugu muhiimsan qofka waa inuu hawsha qabtaa xilliga uu hayo alerjiga aad u weyn ee ku jira jirkiisa, waana xilliga subaxdii. wax kasta oo aad sugayso inaad samayso beritoole ha u dhigin. beritoole waxaa ku yaala howlo kaleeto. wixii aad maanta qaban lahayd qabso maanta si aad beritoole kuwa ku yaala aad u sii qabatid. waxaa jirta oraah dhahayso qofka mar walbo hawsha u taasha uu qabto waa mar walba uu gaaro guushiisa xilli hore. gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna waxaan kuu sheegayaa oraah kaleeto oo caan ah: ha sugin waqti ku habboon. waqti kasta oo aad haysato waa fursaddii ugu ficineed ee aad leedahay. haddii aad shalay iyo daraad iyo maalmihii ka hore aad soo lumisay waqtigaagii, maanta waa maalinkii ugu habboonaa ee aad bilaabi lahayd waxaad ku riyoonaysid mustaqbalka. haddaba waqtigii kaa lumay ha kuu ahaado waayo aragnimo iyo khibrad aad ka dhaxashay waqtigii kaa lumay. waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani maadaama aad ka mid tahay asxaabta aynu ku midownay janalkan ikhyaar. haddaba daawade muuqaalkeenna maanta intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. haddii aad nagu cusub tahay ha iloobin inaad taabatid calaamada subscribe-ta. haddii aad horey noola joogtayna ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto waxaa inoo balan ah inaynu ka faa'iidaysano waqtigeena, aynu ku mahadino mar walba alle subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey waqtigan dheeraadka ahi. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.